bilowga animigeena maanta waxa arkeena waxyaab leh oo cirka ka yimid ayaa ku dhacay tuulo yar oo buur ah. Tuuladaas dadka degan aad bay ugu dhibanayeen helitaanka cuntada. Markii shaygan cirka uga soo dhacay, waxay moodayeen inuu yahay hanti cunto fiican ka buuxdo. Farxad iyo qosol bay ku soo dhaweeyeen, waxayna dul saareen dab si ay u kariyaan. Laakiin intii ay karinayeen, wax aan la filayn ayaa dhacay. Nin nool ayaa ka soo baxay shaygii. Carruurtii gaajaysnaayeen waxay moodayeen inuu yahay xayawaan la cuni karo. Meel fog ayaa wiil dhalinyaro ah ka daawanayay, isagoo la yaabay waxa uu arkay. Tani waxay ahayd markii ugu horeysay ee qof nool ka soo baxo shaygan. Ninkii soo baxay wuxuu u ekaa qof wax badan ilaaway, mana xasuusan cidda uu yahay, laakiin hal shay ayuu hubay, waana inuu ka yimid dunida ka baxsan derbigan weyn. Markuu sidaas yiri, dadkii oo dhan way qosleen, mana aysan rumaysan in meel ka baxsan derbigu ay dunida kala jirto. Derbigu wuxuu ahaa dhammaadka adduunka, laakiin ninkii wuxuu go'aansaday inuu u laabto dalkiisii ka dambeeyay derbiga. Ka hor intuusan bixin, nin la yiraahdo Hunter ayaa yimid isagoo raadinaya shayga cirka ka yimid. Degdeg ayuu isu bedelay, wuxuuna ku hanjabay haddii aysan hantiisa siinin inuu tuulada gebi ahaan xanibi doono. Dadkii cabsi bay wada galeen, dhammaantoodna waxay farta ku fiiqeen ninkii ka soo baxay shayga cirka ka yimid. Laakiin ugaadsadaha ma uusan rumaysan, wuxuuna mooday in la caaynayo. Markaasuu xanaaqay oo dagaal bilaabay. Ninkii baa isku dayay inuu wax sharaxo, balse lama dhagaysan. Atli oo ka mid ahaa dadka tuulada ayaa istaagay si uu dadka u difaaco. Wuxuu soo qaatay faraanti dhagax ah oo aabihiisa uu ka dhaxlay si uu u yeedho maaja dagaalka. Saaxiibadiisa waxay ku yiraahdeen, haddii maaja la jabiyo, adiguna waad baaba'aysaa. Laakiin Atli wuu ku adkaystay. Nasiib darro, dagaalka khibrad uma lahayn. Laba jug oo keliya ayuu ugaadsadaha ku dhawaaday inuu dilo. Markaas ayaa ninkii shayga cirka ka yimid ka soo baxay ayaa dib ugu cararay shaygii, isagoo rajo ka qaba inuu wax faa'iido leh ka helo. Yaa badan kadib wuxuu helay faraanti kale. Isla markiiba ayuu isbedelay oo uu yeeray maajaha uu isagu leeyahay. Dadkii oo dhan waxay la yaabeen, weligood kuma arag qof kale oo sidan sameynaya. Markuu awoodiisa muujiyey, wuu orday si uu u baxsado, balse ugaadsadihii si xoog leh ayuu u dabagalay. Markuu weeraray, wuxuu ogaaday in maaja ninku leeyahay uu u eg yahay dhoobo jilicsan. Ninkii fursada ayuu ka faa'iidaystay, wuxuuna ku dhuftay weeraro xiriir ah oo xoog badan, isagoo si fudud uga adkaaday ugaadsadaha. Laakiin dadka oo dhan ayaa la yaabay markay arkeen in ugaadsadihii aanu baaba'in, taasoo ka duwanayd sida caadiga ah wax u dhaceen. Gabar xiiso leh ayaa weydiisay, adigu yaa tahay? Dhab ahaan hal wiil timaha cascas lehna wuu maagay oo wuxuu ku dhahay, adigu doqon weyn ayaa tahay. Ninkii wuu qoslay, wuxuuna ku jawaabay, agaag, markaa magacan iigu yeera doqonka weyn ee Bukaayo. Markuu tuulada badbaadiyey, Bukaayo wuu macsalaameeyey, isagoo go'aansaday inuu u laabto meel ka baxsan derbiga. Laakiin nin qarsoodi ah oo meel fog ka daawanayay ayaa si dhaqso leh u soo dabagalay. Bukaayi saacado badan ayuu ordayay, haddana ma uusan gaarin derbiga weyn. Wuu daalay, calooshana gaajo ayuu ka dareemayay. Wuxuu niyadda iska dhahay, hadda haddii cunto cirka iga soo daadan lahayd, nasiib ayaan lahaan lahaa. Isla markaa, nin qurux badan oo marawaaxad gacanta ku haya ayaa soo muuqday. Ninkaasi wuxuu u sheegay in derbiga uu ka fog yahay sidii uu u muuqday, ayna qaadan doonto maalmo badan in la gaaro. Markii Bukaayo uu weydiiyey cidda uu yahay, ninkii wuxuu isku magacaabay Joobi, isagoo ku faanay inuu yahay qofka ugu caqliga badan uguna qurux badan dunida. Wuxuu ammaanay Bukaayo oo awood u yeeshay inuu maajaha kaxeeyo 5 ilaa 6 saacadood, halka dadka badankooda aysan kaxayn karin 1 ilaa 2 saacadood. Laakiin Bukaayo uu wareeray, waayo tani waxay ahayd markii labaad oo keliya ee uu isticmaalo. Joobi mar kale ayuu weydiiyey haddii uu dhab ahaantii uga yimid meel ka baxsan derbiga. Bukaayana wuu xaqiijiyey. Kaaliyihiisa Joolin wuu qoslay, isagoo u muujiyey inuusan rumaysnayn. Joobi wuxuu u sharxay in derbigu yahay 10,000 oo unug dhererkiisu, isagana dhererkiisu keliya uu yahay 1.7 unug. Wuxuu ku qoslay isagoo yiri, ma runbaa inaad rabto inaad ka gudubto in ka badan 5,600 unug oo aniga iyo? Si lama filaan ah, Bukaayo ayaa ku dhuftay feer. Joobi nasiib ayuu yeeshay, maadaama uu xirnaa dhar difaac ah oo uu isagu samaystay. Bukaayo isaguna ma fahmin sababta uu sidaas ugu xanaaqay, laakiin wuxuu ogaaday inuu garaaci karo hal qof, laakiin ma awoodi karo 5,000 oo qof oo la mid ah ninka. Joobi mausan caroon, xitaa wuxuu ku ammaanay isagoo madaxa ka salaaxay. Ugu dambayn way heshiiyeen. Joobi wuxuu u ballan qaaday inuu ka caawiyo inuu dib ugu celiyo halkii uu ka yimid, balse wuxuu u baahnaa maalmo isku diyaariyo. Bukaayo isagoo meel kale haysan, wuxuu ku laabtay tuuladii. Markii ay arkeen, wuu hurday isagoo gaajaysan. Subaxdii xigtay wuxuu soo kacay isagoo xoog leh, isagoo madaxa ku kala jebinaya alwaax sidii wax fudud inay yihiin. Biit oo mahadnaq uga yimid inuu badbaadiyey Atli, wuxuu u tolay dhar cusub, wuxuuna ku yidhi, hadda ciyaartu waa bareejo. Laakiin Bukaayo wuu yaabay, mana xasuusan inuusan wax dembi ah ku lahayn. Biit ayaa soo xusuusiyey inuu gurigiisa dumiyey markii uu cirka ka soo dhacay. Bukaayo qoomamo yar ayuu dareemay, wuxuuna ka caawiyey inuu gurigii dib ugu dhiso, isagoo si degdeg ah ku dhameeyey. Elsi ayaa si gaar ah ula hadashay Bukaayo, waxayna u sharaxday in tuuladoodu mar walba ay ahayd mid iska dhibaataysan. Markuu weydiiyey sababta aysan ugu guurin, waxay u sheegtay in dhulkan uu yahay goob dagaal oo u dhexeeya 2 quwadood oo waaweyn, waana Luuhi iyo Luuti. Awoowayaashood ayaa dagaalka ka qaxay, waxayna ku qasbanaadeen inay halkan degaan, iyagoo ogolaansho ka helay awooda yar oo la yiraahdo Shoomi. Awood uma haystaan inay ka guuraan, cunto dheeraad ahna uma taalo oo ay la wadaagaan martida soo booqato. Sidaas darteed, si edeb leh ayuu u weydiiyey Bukaayo inuu ka tago tuulada. Dhanka kale, ugaadsadii hore ka baxsaday wuxuu warbixin u geeyey mas'uuliyiinta Luuti. Amiirad naxariis leh oo xiisaynaysay Bukaayo ayaa aad u rabtay inay aragto, balse ciidamo toos ah uma diri karaan si aysan dagaal uga kicin Luuhi. Sidaas awgeed, waxay cadaadis saareen madaxweynaha Shoomi inuu soo qabto ninkaas. Tuulada gudaheeda si lama filaan ah hilib xoolo ayaa yimid. Dadkii waxay u maleeyeen in Bukaayo hadiyad ugu keenay, laakiin markay seeranka maqleen, ciidankii Shoomi ayaa yimid. Taliyihii ayaa dalbaday in ninkii shayga cirka ka yimid la soo dhiibo. Dadku waxay yiraahdeen mar hore ayuu baxay,
balse xaaladdu way cakirantay. Si uu mushkilad uga fogaado madaxweynihii wuxuu si yaab leh ku amray in tuulada gebi ahaan la tirtirto. Atli markiiba wuu isbedelay si uu u difaaco, balse khibrad la'aantiisii awgeed taliyihii ayaa si fudud ugu baashaalay. Elsi isagoo rajo ka qaba in la caawin doono wuxuu galay luube oo ah shaygii cirka ka yimid, halkaasna si lama filaan ah ayuu uga helay faraanti dhagax ah. Wuu isbedelay markiiba isagoo dadkii yaab ku riday, laakiin intuu dagaal ku faanayo ayuu hore u qaaday talaabo, wuxuuna si toos ah ugu dhacay dhulka hoostiisa isagoo baabi'iyey. Dadkii oo dhan afka ayay kala qaadeen. Isla markaa taliyihii wuxuu qoorta ka hayay Atli, noloshiisana khatar ugu jirta. Cidina ma qiyaasi karin in Bukaayo aanu ka bixin tuulada, wuxuuna hurdaayay eel waa hore laga guuray. Markuu arkay buuqa tuulada wuu isbedelay oo si xoog leh oo uu garaacay taliyihii isagoo si fudud u jabiyey. Laakiin markaas dhulka ayaa si xoog leh u ruxmay sidii bahal weyn oo hoos ku jiray oo soo toosay. Kadib dadka tuulada oo hore ula dagaalamay ayaa iska dhigay cadow iyagoo si adag u xiray Bukaayo. Dhacdadani waxay ka sii socotay qisadii hore. Kadib markii uu askari jabiyey dhulka ayaa ruxmay markab dagaal bir ah oo aad u weyn ayaa ka soo baxay dhulka sidii bahal naxdin leh. Waxaa la ogaaday in Elsi si kama ah u howlgeliyey markabkan markii uu dhulka ku dhacay. Habeenkii taliyihii la qabtay ayaa ku qanciyey Fiit inuu khiyaaneeyo Bukaayo. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in haddii ay ninkaas soo dhiibaan uu ka cafin doono dembiyadii hore oo dhan, isla markaana uu siin doono dhul hodan ah oo ay ku noolaadaan. Sidaas darteed markuu Bukaayo hurday way xireen. Subaxdii xigtay Elsi ayaa markabka dagaalka kaxeeyey. Dadka tuuladuna farxad ayay muujiyeen marka laga reebo Atli oo aad uga xishooday inuu difaaci waayey ninkii hore u badbaadiyey. Ugu dambayn markabkii wuxuu gaaray goobtii loo qorsheeyey. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay muuqaal gaaban oo muujinaya buuro cagaaran, biyo nadiif ah iyo xoolo daaqaya. Wuxuu sheegay in tani ay noqon doonto dhulkooda riyada. Dadka oo dhan aad bay ugu farxeen, waxayna rumaysteen inay gaari doonaan nolol cusub oo wanaagsan. Keliya waxa u dhiman inay dooxada ka gudbaan. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday inuusan waxyeello u geysanaynin Bukaayo. Sidaas darteed dhammaantood way ku kalsoonaadeen waxayna sii wateen safarkoodii. Fiit wuxuu go'aansaday inuu la joogo ciidanka. Hawshiisii ugu horeysay waxay ahayd inuu madaafiic ku rido saaxiibadiisa si uu u macsalaameeyo. Laakiin si lama filaan ah basaastii waxay noqotay mid dab ah. Dooxana waxaa lagu xiray qaraxyo. Markuu riday dhammaan miinooyinkii ayaa qarxay, waxayna ahayd khiyaano lagu doonayay in dhammaantood lagu baabi'iyo. Markabkii dagaalka ee madaxweynuhu watay ayaa soo muujiyey wejigiisa dhabta ah isagoo iska dhigay mid naxariis leh, balse ku amray in dhammaan dadka la dilo si uu quwadaha kale uga cararo. Fiit waqtigii ugu dambeeyey ayuu ka xaday Yaaro, waana xudunta dhagaxa taasoo u saamaxday inuu dib isu bedelo oo xabsiga ka baxo. Elsa isagoo qoomamo dareemaya wuxuu si xoog leh markabka uga dhex saaray dhagaxyada si uu u badbaadiyo dadkiisa. Khiyaano kadib dhammaan tuuladu kalsoonidii dadkooda way ka quusteen. Waxay go'aansadeen inay markabka laftiisa ka dhigaan tuulo cusub, magaciisuna noqdo Kanoon, iyagoo ku sii socda si rajo ah in meel dhab ah oo ay ku noolaadaan weli jirto. Dunidan derbiyada dhaadheer ku hareeraysan, derbiga weyn ayaa loo arkaa mid awood badan. Hogaamiyaha Kaadi wuxuu diray ciidamo badan si ay Yaaro iyo kooxdiisa u baabiyaan, isagoo Joobi u doortay taliyahooda. Yaaro, Atli iyo Elsa isla markiiba waxay isu bedeleen si ay u difaacaan naftooda. Elsa wuxuu gacanta ku dhigay markabka halka Yaaro iyo Atli dagaalka ku dhex jireen. Askar caadi ah ma aysan awoodin dagaalka, sidaas darteed Joobi wuxuu u yeeray koox gaar ah oo la oran jiray 4 ruux ee ugaarsatada ah. Iyagu waxay ku daadiyeen walxo joojinaya awoodooda, markabkiina wuu hoos fariistay. Joobi wuxuu si degan u soo hor istaagay Yaaro isagoo salaamaya sidii inuusan dagaal jirin. Yaaro wuu yaabay wuxuuna ku yiri waxaad hore u ballan qaaday inaa i caawin doonto, maxaa hadda ku bedelay? Joobi wuxuu yiri waxaan ku dhaqmayaa sida aan anigu u arko inay saxan tahay, adiguna waxaad i rumaysan kartaa ama waad i diidi kartaa. Markaas ayuu goobta ka baxay. Dagaalkii wuu bilowday. Yaaro iyo Atli si degdeg ah ayaa loo garaacay. Elsa isna wuu isku dayay, balse kooxdii khibradda lahayd fursad looma siinin. Markii xaaladdu aad u xumaatay, Yaaro awood cusub ayuu la soo baxay. Wuxuu abuurtay nuqul jireed oo isaga uu leeyahay. 4 Yaaro ayaa isku mar soo weeraray, waxayna hal daqiiqo ku jabiyeen kooxdii ugaarsatada ahayd. Joobi oo meel fog ka daawanayay aad buu ugu farxay, wuxuuna yiri tani waa awood ka baxsan mida caadiga ah. Caadi ahaan hal qof hal maaja ayuu samayn kara, laakiin qofkan ayaa rumeeyey xad la'aanta sharciyada caadiga ahi ma shaqeeyaan. Waxa uu ku tilmaamay Yaaro inuu yahay ninkii ka yimid banaanka derbiga ee lagu sheegay saadaasha dunida. Ciidanka oo dhan ayaa markaas soo weeraray. Yaaro iyo kooxdiisuna way tabar darnaadeen, laakiin Joobi si lama filaan ah ayuu dhinac isu bedelay, wuxuuna burburiyey hubkii iyo maajihii ciidankiisa isagoo ku dhawaaqay inuu isdhiibay. Askartii oo hub la'aanta ahaydna way carareen iyagoo og in weerar xoogan oo kale mar kale iman doono. Dadkii tuulada waxay u sacbiyeen Joobi inkastoo qaarkood u arkeen nin waalan inuu yahay oo dadkiisii khiyaameeyey. Joobi iyo saaxiibkiisii hore Luutan waxay ku soo koreen xadka waqooyi ee Luuhi, halkaas oo dhibaatooyinku ka barteen foolxumada dadkooda. Mid ayaa ballan ku galay qalin, midna seef ayuu ballan qaaday inay dalkooda bedeli doonaan. Markii Luutan uu ogaaday khiyaamada saaxiibkiis, isagaa qudhiisu raacay markabka dagaalka, wuxuuna garaacay Elsa inkastoo uusan burburin markabka qaaliga ah. Wuxuu Joobi weydiiyey sababta uu banaanka ugu socdo. Joobi wuxuu ku jawaabay in Luuhi uu la mid yahay doon quus ah, ayna mar hore isku dayeen inay badbaadiyaan, balse uu isagu helay doon cusub. Luutan wuxuu ku dhahay doontan iyo ninka dibadda ka yimid waa la baabiin doonaa, adigu ha quusan. Yaaro ma ogolaan inuu sidaa ku soo dhammaado, wuxuuna isu bedelay oo dagaal buu u diyaar garoobay. Luutan wuxuu soo bixiyey seef weyn oo aan la joojin karin, wuxuuna Yaaro ka jarjaray qaybo badan. Laakiin yaab ayaa dhacay, Yaaro ma baaba'in, balse intii uu Luutan ku mashquulsanaa 3 nuqul, Yaaro ayaa si lama filaan ah gacanta uga dhuftay laabtiisa. Dadka badankood waxay moodayeen dagaalkii inuu dhammaaday, laakiin Joobi wuu ogaa inaysan sidaa u fududeen. Isla markiiba Luutan ayaa awood ka sii daayay laabtiisa
gacmihiisa isagoo yaaro qabtay oo curyaamiyey. Wuxuu Joobi ugu digay isagoo ku yiri tani waa qiimaha aad ku bixisay inaad la socoto nin banaanka ka yimid, wuxuuna ku booriyey inuu isaga uu soo raaco. Odaygii tuulada ayaa arkay Yaaro iyo Joobi inay nasiib xumo yihiin, wuxuuna rabay inay tuulada ka tagaan. Laakiin Joobi si degan ayuu ugu sharxay isagoo ku dhahay haddii aynu baxno tuuladuna weli khatar bay ku jiraysaa. Markii aad markabkan fuushaan dib u celin ma jirto. Kaliya aniga ayaa hadda Luutan joojin kara. Wuxuu gargaar weydiistay Ditoor Soora wuxuuna go'aansaday inuu si toos ah ula xaajoodo arrinta Luutan. Markii saaxiibkiisa hore uu soo xusuusiyey dhaartii ay ku galeen lacagta waqooyi, Joobi ayaa qosol ku dhuftay. Luutan qosol buu la dhacay wuxuuna yiri ha isku dayin inaad iga khiyaamaysid. Laakiin Joobi wuxuu si degan ugu jawaabay inuu doonayo inuu bedelo adduunka oo dhan, ma ahan oo kaliya dalka. Luutan isagoo ka cabsanaya khatarta Joobi wuxuu isku dayay inuu dilo ninkan ka goostay boqortooyada, laakiin Yaaro ayaa ku soo baxay waqtigii saxda ahaa. Wuxuuna weydiiyey sababta uu weli ugu qasbayo qof horey uga tanaasulay wixii uu ahaa inuu ku soo laabto. Markay dagaal cusub bilaabi rabeen, Joobi wuxuu Ditoor Soora ku amray inuu toogto qoryaha xoogga leh. Luutan wuu ka shakiyey isagoo leh xitaa uma beegsan karo si fiican, laakiin Joobi wuxuu ku yidhi la xiriir caasimadda. Isla markiiba qori weyn ayaa qarxiyey qasriga boqorka. Luutan yaab buu galay isagoo aan rumaysan karin inuu qori intaa leeg uu gaari karo. Joobi mar kale ayuu toogtay wuxuuna ku dhuftay qasriga labaad. Luutan oo xanaaqsan ayaa ilkaha qaniinay. Joobi wuxuu u sharxay in markabkan dagaalku yahay hubka adduunka burburiya ee lagu qoray buugga mamnuuca. Haddii ay sii toogtaan qasriga Kaati wuxuu noqonayaa boor. Luutan isagoo cid la dareemay ayuu ku qasbanaaday inuu dib u gurto. Markaas Joobi wuxuu ka bixiyey gacantiisa warqad yar oo uu ku dhaganaa, taasoo ahayd khiyaano fudud, laakiin Luutan haddana wuu ku dhacay. Kadib Yaaro ugu dambayn wuxuu aqbalay Joobi. Ditoor Soorana wuxuu sheegay in qaraxyadaasi ahaayeen khiyaano, waana qaraxyo hore loo dhigay oo Joobi qarxiyey waqtigii ugu habboonaa. Dadkii oo dhan way yaabeen. Joobi iyo wiilal kale oo qurux badan waxay ku koreen meel la oran jiray Handsome, laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa xabsi uu maamulayay nin duq ah. Qofkii isku daya inuu baxsado waa la dili jiray, markasta mid baa bishii la dooran jiray, waxaana lagu samayn jiray tijaabooyin xun. Kuwa kalena waxay daryeeli jireen kuwii soo noqday oo maskaxda ka dhaawacma. Noloshoodu sidaa ayay ahayd ilaa wiil ka mid ah uu helay faraanti dhagax ah. Wuxuu dhaqaajiyey maajaha wuxuuna burburiyey shaybaarkii, wuuna baxsaday isagoo xitaa ka adkaaday ciidamadii ilaalinayay. Markii uu keligii markabka joojiyey, dadka oo dhan waxay moodayeen inuu u xoog badan yahay sida Luutan, laakiin Yaaro ayaa badbaadiyey. Markaas ayay sheekadooda xanuunka badan isla wadaageen, dadka kalena waxay la wadaageen cunto. Joobi oo hore u ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsan boqortooyada Liira wuu ogaa in tijaabooyinkaas foosha xun ay ka jiraan dhammaan dalalka kale. Yaaro wuxuu ku casuumay inay ku noolaadaan banaanka derbiga, laakiin wiilkaas ma uusan rumaysan, wuxuuna u sheegay in meeshaan ay tahay gurigooda. Dadaalkiisa ayaa Elsa taabtay. Markaas ayaa qaylo bilaabatay. Dilakis oo ahaa ninkii deegaanka maamulayay ayaa yimid. Wiilashii way argagaxeen iyagoo aan lahayn geesinimo ay ku dagaalamaan, laakiin Yaaro mar kale ayuu soo baxay wuxuuna hal feer ku tuuray maajaha ninka maamulayay. Ninkii isagoo cabsi la yaabay wuxuu qiyaasay in Yaaro uu yahay taliyihii midowga ee khatarta ahaa, kaasoo guuldareeyey isbahaysigii Shoomi misana kaxeeyey jinniyihii weynaa ee Liifi. Yaaro isagu ma uusan danaynaynin, wuxuu kaliya uga digay inay carruurta dhaawacaan haddii kale aanu u naxariisan doonin. Markii khatarta la xaliyey, dhammaantood way cunteeyeen, laakiin wiilkii buluugga ahaa keligiis buu fariistay isagoo eegaya faraantiisa dhagaxa. Yaaro wuxuu qiyaasay inuu dareemayo xanuun iyo xishood, wuxuuna soo xasuusiyey sida uu horay ugu istaagay markabka hore isagoo diyaar u ahaa inuu dhinto. Wiilkii buluugga ahaa wuxuu qirtay in rumaysnaantiisu mar walba ahayd badbaadinta naftiisa, inkastoo walaalkiis uu la joogay, taasina waxay ka dhigtay mid is-eedaynaya. Yaaro wax kale kama oran, wuuna iska dhaqaaqay. Dhanka kale, ninkii maamulka jabiyey wuxuu isku dayay inuu soo aruuriyo faraanti kasta oo dhagax ah. Markaas albaabadii ayaa la jebiyey, Yaaro iyo kooxdiisii ayaa soo galay. Saynisyahan Zuubi wuxuu tuuray bambaqiiq ah si uu uga baxsado, laakiin Balaak ayaa dabagalay. Yuula ayaa dagaal ku furay, wuxuuna ka saaray wejiga maaskihii cadowgiisa uu xirnaa, laakiin waxa uu arkay inaysan Balaak ahayn balse ay ahayd amiiradii lafteeda. Wejigeeda ayaa isbedelay, dabeecaddeedii naxariista lahaydna waxay isu rogtay qof dilaa ah. Waxay ku dhawaaqday in qof kasta oo arka wejigeeda dhabta ah uu ku qasban yahay inuu dhinto. Markaas ayaa oday cadaan ah oo gad weyn la yimid, wuxuuna ku dhawaaqay inuu la dagaalamayo maajaha iftiinka isagoo jirkiisa kaliya wata. Wuxuuna ku dhahay haddii aan guuldaraysto waan ka tanaasulayaa boqortooyada. Dadka oo dhan waxay moodayeen inuu waalan yahay, laakiin saraakiishiisa ugu dhow oo kaliya ayaa ogaa awoodiisa dhabta ah. Markii maajada xoogga badnayd weerartay, odaygii wuxuu adeegsaday xadhig kaliya si uu u gooyo maajada si fudud. Ninkii ayaa sameeyey seef iftiin ah si uu ugu jawaabo, laakiin jidhkii odayga ayaa iftiin xoog leh yeeshay, wuxuuna isu bedelay shabeel xoog badan oo jarjaray maajada cadowga. Awooddiisu waxay dhaaftay wax kasta oo la qiyaasi karay. Xitaa Luutan wuxuu ogaaday wax cusub. Kalsoonida marka lagu daro tababar adag wuxuu gaari karaa heerar aan la qiyaasi karin. Odaygii isagoo guushaas ku faanaya wuxuu ku dhawaaqay in kacdoonkii xuduudaha la dejiyey, boqortooyaduna ay hadda u dhaqaaqi doonto inay qabsato raayad oo ay midayso adduunka. Intii ay socotay, amiiradii laba wajiilaha ahayd ayaa weli daba socotay Yuula iyo kooxdiisa, ilaa markii si lama filaan ah uu soo gaaray Soora, kaasoo ahaa walaalka weynaa ee Balaak. Soora ayaa badbaadiyey, kadibna wuxuu sheegay runta qiirada leh, isagoo yidhi 5 sano ka hor boqorkii raayad si lama filaan ah buu u dhintay. Waxaa jiray in ka badan 40 carruur ah oo xaq u lahaa boqortooyada. Fini waxay ahayd tan ugu dambaysa ee kaalinta dhaxalka, taasoo ka dhigtay in fursadeedu aad u yar tahay. Sababtaas awgeed waxay ku noolaan jirtay nolol xor ah, farxad leh, waxayna aad ugu dhoweyd isaga iyo Balaak labadaba. Fini mar walba waxay jeclayd inay si xor ah cirka ugu duusho. Maalin kasta tababar ayay qaadan jireen si ay ugu duulaan dabaylaha
dabaylaha si ay duulista ugu tababartaan. Sora wuxuu si qalad ah u qaatay in shimbir weyn ay afduubatay Fini iyo walaasheed. Sidaas darteed wuxuu tuuray fallaar taasoo sababtay in Fini ku dhacdo oo dhaawacanto. Inkasta oo si degdeg ah loo badbaadiyey kadibna loo magacaabay dhaxal sugaha boqortooyada, haddana cabsida iyo dhaawacyadii gudaha waxay ka soo muuqdeen waqti kadib. Sora isagoo qoomamo weyn qaba wuxuu ka cararay caasimadda wuxuuna bilaabay inuu raadiyo daawo kasta oo suurtagal ah si uu khaladkii hore u saxo. Dhanka kale, maadaama aysan ku guulaysan qabashada Yuula iyo kooxdiisa, amiiraddu waxay amartay in dadka tuulada xuduudka lagu xiro. Inkastoo markii dambe ay caadi ku noqotay oo ay dareentay qoomamo weyn, haddana xaqiiqdu way cadayd oo kooxdii Yuula waxay ogaatay sirteeda. Sida kaliya ee ay ku soo jiidan kartayna waxay ahayd inay dadka deegaanka u isticmaasho dabin. Isla markiiba wicitaan ayaa yimid. Kaadi wuxuu ku dhawaaqay in boqortooyada Liina ay maalinta xigta duhurkii bilaabi doonto dagaal buuxa oo ka dhan ah iyaga. Dhammaantooda way argagaxeen. Wararkaas wuxuu u saameeyey sidii hilaac oo kale, laakiin si kedis ah codkii amiiradda ayaa isbedelay. Dabeecadeedii sharka ahayd ayaa soo baxday, waxayna gebi ahaanba iska indhatirtay odaygii hortiisa joogay, iyadoo ballan qaaday inay gebi ahaanba burburin doonto boqortooyada Liina. Waxay ku qososhay kibir, iyadoo tiri qof kasta oo raba inuu ka badbaado xanuun iyo ciqaab ha yimaado oo dhiigga kabahayga ha kala baxo.